macaamiil, haddii aad dareemaysay culaysa inaad mar walba wadato kaarkaaga, si fudud lacag ugala baxay ATM-yada IBS Bank adigoo aan wadan kaarkaaga IBS. Haddaba si aad u hesho fadlan, isticmaal adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking. Ugu horreyn soo kici applicationka, si fudud u taabo calaamadda balaasta, waxaad ka dhex doorataa cardless ama ATM withdrawal, kadibna taabo new by core si aad u abuurto koor cusub, ama dooro koontada ama akoonka aad rabto inaad kala baxdo lacagta. Geli xadiga lacageed ee aad rabto inaad isticmaasho, kadib geli lambarsireed kuu gooni ah, kadibna taabo badhanka generate si aad u abuurto koorkaaga. Waxaa kuu soo bixi doona, sidoo kalena kuu soo dhici doona koor. Haddaba si aad u hesho lacagta, waxaad ka doorataa shaashadda ATM-ka halka ay ku qoran tahay cardless withdrawal. Dooro luuqadda. Halkan waxaad gelisaa koorkii kuu soo dhacay, kadibna taabo proceed. Waxaad gelisaa lambarsireedkii aad soo abuuratay, kadibna taabo proceed. Waxaad gelisaa xadiga lacageed ee aad soo dooratay inaad la baxdo. Ogow, kaliya waxaad la bixi kartaa lacagtii aad soo abuuratay ama lagu soo abuuray. Haddaba hel lacagtaada adigoo aan sidan wax kaara. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.